daahri cala sow iyo waxaa ishaya dhallinyaro ka mid a dhallinyarada isticmaala aaladda social mediaha ee youtube-ka ama facebook, sidoo kale tiktok-ga. Waxa ay aada isku hayaan nicma joker oo ka mid a dadka ugu caansan gabdhaha soomaalida ee isticmaala social mediaha. Sidoo kale waxa uu dagaal culus kala dhexeeyaa sharma boy oo fanaan ah ilkacase oo isagana fanaan ah. Sidoo kale waxa uu saaxiibkiisii hore haddana ah nin ay aada isku aflagaadeeyaan dhanka baraha bulshada ee kabtan ayuub. Daahir calasow ayaa dhowr qof oo ishayaan waxa uu ka doorbiday hadalkii ugu wanaagsanaa inuu hawada u mariyo kabtan ayuub. Kabtan ayuub oo daahir calasow ku tilmaamay waxyaaba aan loo adkeysan karin oo ay ka mid yihiin inuu yahay wacal iyo waxyaaba la halmaala, ayuu daahir calasow waxa uu sheegay gafka uu u geystay hooyadiis inuu asaga ugu jawaabaynin gaf la mid ah, isla markaasina waalidiintiisa uu aflagaadeynaynin balse uu u sheegayo runta waxa uu yahay. Daahir calasow ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in beelaha hawiye dadka ka soo jeeda markay isku dhacaan dadka kale inuu u hiiliyo, asagoo la aaminsan yahay in farxiyo kaba yare uu uga hiiliyey nicma joker, oo nicma joker oo ah gabar u dhaxday ilka xase isla markaasina iyada beel ahaan ka soo jeeda beesha majarteen ee daarood. Waxa uu u hiiliyey farxiyo kaba yare isla markaasina waxa uu aflagaadooyin ragga aan lagu aqoonin hawada u mariyey nicma joker. Taasi ayaa keentay in dad badan ay ka kulaadaan isla markaasina jawaabo aada u adag iyo weliba hal ku dhigyaan loo adkeysan karin hawada loo mariyo. Waa saxo, ninna ma ogolaanayo walaasha ama xaaska ama dumaashida ha la aflagaadeeyo. Taasi ayaa daahir calasow lagu eedeynayaa inuu aada ugu qaldan yahay. Kama uusan hadlin arrinta nacimo iyo asaga, sidoo kale kama uusan hadlin ilkacasi iyo asaga, sharma boy asagana wuu soo hadal qaaday balse aada ugama uusan hadlin, balse wuxuu aada isu dultaagay arrimaha la xiriira asaga iyo kabtan ayuub. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo caayda u hooyaday caayo. Carada faraha badan ee aad ka aragteen ee nafta ay hayso oo ku saabsan arrimo badan oo igu horeyso, daahir ow lacagaa haystaa lacagta isi iyo afxumo de anugu lacagta waaba sii jiray, waad na maqli doontaa xitaa markuu gabaraan doonna irwaa siiyey lacage, waana soo garab qabtay oo meeshiisa waa la hagaajiyey. Laakiin anugu wiil rerob la gaadaalaho gofeerna sacada dee anugu nin ree aada dabataa ima baadi karo oo baad wax ku siimayo. Waxaa kaloo lagu hadlayaa muuqaalkan, maxaan ku diiday wuu xanaaqsan yahay, wuxuu ka xanaaqsan yahay inaan la ciyaare tiktok-e. Sababtaan ku diiday maxay tahay? Miyaan yasayaa? Maya, ma yasayo. Sababtaan ku diiday in sheegaya waxa weeye, rasuulka sallallahu calayhi wasallim ninka caayay ee u gafay ay yidhi nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam, anigaa ka laandheelisan isaga reer bani haashim oo nin quraysh u ahaa, anigaa nin mataqaana maxamuud saleebaan oo majeerteen ah, anaa ka laandheelisan ninka yidhi inaan la ciyaaro ama la sheekeysto way igu adkaatay. Maxaa yeelay qalbigii waxaa ka buuxa muxubada nabigeenna oo ahaa khayr qalqillah, in nin qamri cabsan oo nijaas ay ka buuxdo uu nabigu u gafaahi waxay ugu noqotay waxaan qaadan waayo. Labo, sababta aan mataqaana ula ciyaarayn waxaa ka mid ahayd waa ninka yidhi way garan waan ka jeclaa habeedkii Ilaahay. Saddex, ninkaasi markuu hadlaya intaasi waalid buu caayaya, hooyadaa baa saana, aabbahaa baa saana, awogaa baa saana, diinta caayaya. Saddex, afar, dadka itaageysan ama qabiilkayga ah waxay yidhaahdeen lama ciyaari kartid qof noocaas. Markaa shacbiyadaada inaa ilaalisana wey. Daahir calasow ayaa intaasi ku daray kabtan ayuub uusan ahayn nin xun balse ay jiraan waxyaabo kalifaya inuu xumaado. Ma garwaaqsana ilaa haddana muusan ka hadlin inuu qaldamay, balse wuxuu u sheegayaa inuu weli saxan yahay. Waxaan dadka itaageysan ka codsanayaa ninkaas qaraangeystiina si shaqsiya quy u caayi karaan, way ula dagaali karaan, way u riboot garayn karaan, laakiin waxaan ka codsanayaa ninkaa inaan hooyadii la caayin oo hooyadii aan loo gafin.
maxay yeelay hooyadii waa hooyada iyo kale, hooyadii waa gabar laandheera ah oo majeerteena oo mataqaana ilaahay kuma soo madiido cuur maxamuuda oo weliba cuur maxamuud kuma jira. Haddaad maqashaan hawiyo waa idin baraya cuur maxamuude. Saddex qolaal ka qaadanaysaan, qolo waa ugu ilbaxsanta waa reer qalfa layihahdaa, laba qolna waa ugu laandheeraysanta, adoo shan wiil ka dilay ayaa iskaga qayilaysa iskala fadhinaysaa. Waa laandheerayaal yaqaana sida dadka loola macaamila. Qoladaas waxaa nimankaas waxaa leedahay waa reer mahad iyo reer cabdi ciise, waa laba laandheere. Nimankii reer qaafna waa niman kasoo saddexiyo, waa niman ilbax oo xadaari ah. Markaa habeen hore ku qoro facebooka qolashada suurtaan ahoo cuur maxamuuda xanaaqay oo caytamayo komitida ku caytamayo. Laakiin waxa weeye marka reer qalaf laga hadlayo, reer qalaf taariikhdooda diiwaan bay ku qoran tahay maktabada caalamka taallaa qalaf aan jalaf, taariikh dheer bay leeyihiin ilbaxnimo ah. Markaa ha ka caroon, waa waalka aan amaanay, waalka aan amaano markaa caroon sharashuurow waa yahay. Waxa weeye dadka qaarkii baa le marka daahirow maxaan hooyada loo cayay, hooyadii maxay halaysa loo caya ninkaa hooyadii, ninkaan waa ujeedaa ninkaa xitaa asaga nin xulma aha, ninkaa xitaa nin xulma, ninkaan waxaa dilay sakhradda, ninkaan bil buu ila joogay oo agta yimid, ninkaan waxaa dilaya waa qamriga uu cabayo ayaa ninkaa dilay. Isagana waxaan leeyahay intaana codka soo dayin, war sakhraangeesiyow, anigu hooyada ammaan bay agtida ka leedahay ammaan. Waxay ii dhintay iyo waxay ii geysata ma leh ninkii aan saynta ka garaacayo ee webaa aan kaga siinayo waa adiga. Markii baqaayadu xintaa YouTube kaa xirmay, markaa ogaatay inaa xaaladaada galay, waa tii aad carartay orod isku taabatay ood faransiiska sarka dhigatay oo jarmal ka carartay. Anuguna qalbi naxariis ahaan leeyahayo inaan adoon sharci haysan oo dhibka ogeed ee kugu dhacay oo dhibaatada oga soo martay inaan kula dagaalo si qof caadiya ma ogoliyo inaan kaa go'do ayaan diidaa. Laakiin waxaana sii wanaaga salaada naagtooda bahalkii uma quuro, nabigiyada cayaysaa, xajkii baad u gafaysaa, ee hooyooyinkii baad cayaysaa, waxa afkaa ka soo baxa waa un akhlaaq darro.